agaasimaha guud ee banka dhexe somalilan axmed xasan carwo kusoo dhowo telefishinka star. asalaamu calaykum waraxmat ullah. bismi illahi raxmaan raxiim. aad iyo aad baa u mahadsantihiin star t v, aad baan u dhowahay. mudan agaasimiye, marka hore waxaan doonaynaa inaad warbixin faahfaahsan naga siiso shaqada banka dhexe ee somalilan iyo muddadii aad joogteen waxyaabihii idin qabsoomay, bal inaad warbixin faahfaahin naga siiso. bismi illahi raxmaan raxiim. bankiga dhexe ee somalilan wuxuu weeye sida baananka dhexe ee adduunka waxaa xilka saaran yahay inuu la dagaalamo marka ugu horreysa sicir bararka, mar labaadka inuu kormeero hay-adaha dhaqaaleed, hay-adaha maaliyadeed, ama baanan ha noqdaan, ama insurance ha noqdaan, ama ha noqdaan shakirada wax amaahiya, qolooyinkaasoo dhan inuu isagu ka mas-uul yahay inuu ilaaliyo caafimaadkooda, xagga dhaqaalaha, maaliyadooda inuu kormeero ayay tahay, oo wax supervision la yidhaahdo uu ku sameeyo. waxa kale muhiima waxa weeye waa khasnadii dowladda, xaggaana waa treasury-ga dowladda, oo dowladdu meesha ay lacagta ay dhigato, kana qaadato, kana amaahato weeye. intaasi ayaa xilka ka saaran bankiga. marka waxa ugu weyn oo mas-uuliyad ka yahayna waxa weeye sicirka shilinka iyo doolarka iyo sarifka iyo inflationka si guud ahaanba sicir bararka inuu ku ilaaliyo lacagta ama suuqa kasaaridda gelidda iyo kasaaridaba lacagta adag siduu u ilaaliyo qiimaha shilinka. intaasi ayaa ah mas-uuliyadda ugu weyn ee bankiga saaran, waana mid aad iyo aad dhaqaalaha ku xidhan, oo dhaqaaluhu dhammaantiiba haddii aan inflationka lala dagaalamin oo shilinku qiimo dhaco, waxaa ka baxaysa qiimaha fara badan iyo miisaaniyadda in badan baa ka tegaysa oo ka lumaysa. mudan agaasimiye, muddooyinkan dambe waxaa jirta in sixir xagga dhinaca sixir bararka gaar ahaan isku beddelka sarifka lacagaha qalaad iyo lacagta somalilan uu aada isu bedbedelo oon meel gaara taagnayn. maxaa sababay arrimahaasi? waxa weeye inagu waxaynu nahay suuq xora, oo suuq xora marka la leeyahay waxa weeye sariflayaasha kumaakunka ah ee kala waduwan, ee kala itaalka, ee kala duruufta ah ayaa nin waliba intu doono uu ku sarifanaya. laakiin waxa weeye muhiimadda ugu weyne inaanay wax badan u dhaxaynin oo ay isu dhadhawaadaan. tan anagu soo saarona waxay ku salaysan tahay oo ku fadhidaa inay isu dhadhawaadaan oo ayna aada u kala fogaanin, oo waxaan soo qabannaa marba averageka waxa loo yaqaana ma isku celcelin. isku celcelinta sarifka maalintaa taagan ayaanu dadka usoo dhignaa, sariflayaashwa iyo dadkunana wax ka badan oo kii aada u dhaafa ama aada u hoos ulida ama aada u kordhiya waanu kormeeraa, waa qabanaa. laakiin inay kala duduwanaadaan waa wax iska caadiya. waxa kale mar walbana suuqa xortaa waxaa dee dalabkiisu yahay, marba sida loo dalbaayo, mar walba siduu sablaygu u joogo ama dollarku siduu suuqa ugu jiro iyo siduu uga yar yahay. mar baa jirta ay xooluhu inoo dhoofiyaan oo kale, waqtiga dadka qurbajoogu yimaadaan oo kale, waqtiyadaasi dollarku ayaa suuqa ku bataa, markaas sicirku waa isbedelaa, hoos buu yara dhacaa. mar waxaa jirtaa badeecad badan la soo dejinayo oo loo baahdo shilinka somalilan oo nimanka tujaarti ay u baahdaan, taasina waxay keenaysaa in shilinkii uu qiimihiisi inuu kaco, oo marka shilinka ay u baahdaan nimankan customkii inay had iyo jeer ay la yimaadaan baahidii shilinku marka ay badato. marka labadaas baahiyood, marna baahi loo baahan yahay dollarka, marna shilinka loo baahan yahay, ayuunba ugu wacan waxyaabahan ay isla bedbedelayaan, iyo mar walba suuqa siduu dollarku u yaallo iyo siduu uga maqan yahay. mudan agaasime, isku bedelka lacagaha sarifka oo keliya sixir bararku kuma koobna, wayna ognahay waxaa barbar socda furkoca ama sixir bararka raashinka badeecadaha iyo raashinka, oo iyaguna marka sarifku kor u kaco halkii uu sarifku la soo noqon lahaa marka hoos aad usoo dhigtaan, aan iyagu bayacmisarku waxba ka bedelin halkii hore u taagnaa, waxay caqabad ka haysataa dadka ay noognahay duruufaha nololeed iyo sixir bararka ee danyarka somalilan iyo dulka kaleba uu taabanaysaa. maxaa ku jaban in laysku jaanguuyo oo ama qorshe uga soo saari weyaan xaaladdeeda? horta waxa weeye shaqadu waa la kala leeyahay. duruufahan keena inay dollarku markuu hoos u dhaco, qiimihiisu hoos u dhaco, asaartu hoos u dhici weydaan waxa weeye horta nimanka baacmisterka
waxay ka cabsi qabaan oo na weli kalsooni aanay siinin oo nay u daadijin nafta in dollarku halkaa taagnaanayo. Waa muddo yaroo gaaban baa inugu imanka ku wadnay arrimahan inuu waana sidaanu jecelahay inuu bahalku aayar aanu mar keliya boodine inuu tartiib tartiib u socdo. Laakiin hadafkayga ugu weyn waxa weeye in badan badan uu qiimahan imanka joogo ka yaraado, waanu ka yaraan karaa. Sababaha uga yaraan karaana waxa weeye isticmaalka imanka aynu isticmaalo dollarka waa isticmaal aynu wixii inagu xataa alaabtii aynu inagu haynay aynu wax ku iibsanaynay iyo aynu alaabtii soo saaray iyo wax alla wixii aynu shaqo qabanaynay ee ahayd inaynu shilinkaynu ku iibsano gudaheena ayaa waxaynu ku iibsanaa dollar, taasoo keenaysa baahida marba dollarka loo qabaa inuu ka badan yahay tii caadiga ahayd ee adduunka kale jirtay. Adduunka kale dollarka waxa u isticmaalaan wax dibadaha ka keena ayay ku isticmaalaan, laakiin inagu waxaynu ku isticmaalaynaa wixii gudaha ilaa cuntadeenii ilaa baalashkeenii ilaa shaqaalaheenii ilaa iskuuladeenii ilaa biyaheenii wixiin oo dhan waxaynu ku iibsanaynaa dollar, taasaa ka saartay suuqa shilinkii oo wax qiima uu leeyahay ayna jirin. Baahidii dollarka loo qabayna aan laga dhergaynin oo mar walba markuu dhaqaalaheenu kordho halkii baahida shilinku u kordhi lahaa waxaa kordhisa baahidii dollarka. Dhaqaalaheenu iyo wanaagsan oo hagaagay ayaa haddana shilinkeenu hoos u dhacaya, waayo baahida dhaqaalihii kordhay wuxuu ku dhisan yahay dollar. Marka ilaa intaynu aaminayno inaynu shilinkeenu uu noqdo cumladeenu wax ku kala iibsano, dowladduna ay ka shaqayso oo mas-uuliyaddaasi la wada qaado, oo nimankan businessmankii markii ay muddaday joogtay ay saa u aaminaan, qasab bay noqonaysaa tartanka baacmushtarka ayaa keenaya in badeecadu jabto. Laakiin iminka dhaqsaha waxay ugu jabi laadahay sababta ugu weyne waxa weeye kalsooni la-aan iyo in la kormeero oo wasaaradda ganacsiga ha noqoto ama dowladda hoose ha noqoto in cidii mas-uul ka noqoto in marka asaartu haddii imika muddo aynu dhowr bilood ay saa u socoto oo dollarku uu hoos u dhiciisaasi uu noqdo wax stable oo hagaagsan oo macquula, in la kormeeraa loo baahan yahay. Kormeerkaasina dee cid baalo kulley waa la samayn doonaa, anaguna waanu bushkareyn doonaa. Dadweynaha ku dhadoona dayna ka hadlaan ayaa loo baahan yahay oo waxaa jira adduunyada kale waxa la yidhaha consumer society oo ah association dadka ilaalisa dadka wax iibsada ee shacbiga asaartooda iyo la socoto oo dad organization samafala oo aada iyo aada u qayliya oo ka warhaya tiina way ka maqan tahay dalka, laakiin taa waxaa qaban kara mas-uuliyaddeeda wasaaradaha ku shaqaalay. Dhawaan mas-uuliyiinta banka dhexe waxaa soo saarteen saxaafadeed aa kaga hadlaysaan hoos u dhac ku yimid qiimaha sarifka isku-bedelka lacagaha Soomaaliland iyo lacagaha dollarka. Dad baa waxay aaminsan yihiin gaar ahaan dadka dhaqaalayaha kae dhinaca dhaqaalaha u durasa in waqtiganba ay sii ka xun tahay waqti sii maalo iska jabo sarifka maadaama adhagii la furayo xoolaha dadka durbijoogta dalka dollar bay soo geliyaan. Idinka arrintaasi maxaad ka leedihin? Arrintaas waa arrin saxa oo waxa weeye markuu dollarku soo bataba inuu dollarku jabaayo waa wax macquula oo saxa weeye, laakiin waxa weeye joogteynta sidee loo joogteynaya anagu waxyaabahanu soconay waxa weeye ilaa maalintii aanu xilka qabanay ilaa maanta marba in yar buu hoos u dhacayay. Inaanu sidaa u joogteyno tallaabooyin kale oo muhiima oo dee lagama hor dhaco had iyo jeer wixii dhaqaalaha ayaa noo hadhsan, tallaabooyinkaasina waxaanu filaynaa boqolkiiba boqol inaan ku guulaysan doono in shilinku qiimuhu imanka maraayo qiimo aada iyo aada uga fiican u gaaro dollarkuna uu hoos u dhaco. Dariiqaanu maraynaa waa dariiq noo qorshaysan sidaan filayna bay u socotaa, laakiin tallaabooyinkii dambe ee aanu qaadaynay oo waqtiga ugu habboon baanu sheegi doonaa, laakiin waxaanu ku kala soonahay inuu shilinkeenu insha allahu tacaala uu aada iyo aada u qaaligaroobi doono. Laakiin waqtigan oo kale inay dollarku uu badan yahay waa run weeye, qoyaanku siday sheegeen waa dhab weeye, waana wax iska macruufo la yaqaan. Inkasta oo muddo kooban aad joogteen adiga guddoomiyaha, haddana waxaan filayaa in aad si toos ah uga mid tihiin ama aad uga mid noqonaysaan guddi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi u saaray sixir bararka. Guddidaasi haddiiba ay sii shaqaynayso oo ka mid tihiin, halkee bay shaqadeedu ku dambaysay? Guddidu waxa weeye hawsheedu weli way taagan tahay. Waxaana had iyo jeer guddidu ma aha uun waqti baa laysa siiyey. Waqtigaa laysa siiyey waxa weeye wixii go-aanadii lasoo saaray qeyb annaga ayaynu khuseysay, qeybna waxay khuseysay wasiiradu inay fuliyaan. Marka isu imaatika aanu isu imaanin qolo walba horta inay waqti hesho ay hawsheeda ku hirgeliso. Laba jeer waanu siray, laakiin shirkii aanu siray soomaanaan saarayn go-aamo cusub ee waxaanu qiimeynaynay
go'aamadii hore siday u shaqeeyeen weli qaar baan shaqeynin oo naga dhiman. Laakiin waxa weeye insha allah bishan aan ku jirnay imaka August ayaanu filaynaa inaanu si fiican u qiimeyno oonu tallaabooyin cusub oo kuwii hore kabaaya ay naga soo baxaan oo wixii socon waayeen waxay u socon waayeen aanu isweydiino halka laga kabaayo inay isweydiino fikrado cusub aanu haynan oo aanu ku darro. Marka bishan waa August waxaa naga filaysaan inaanu shir wanaagsan oo guddidaasi ay dib isugu timaado oo ay dib hawsheedii ay u qiimeyso oo u keento ummadda horteeda. Dhinaca sarifka iyo haddii aynu ku noqonno shirkada baanka dhexe ee Soomaaliland wada shaqaynta leeyihiin shirkadaha gaar ahaan shirkada hore guddida ay uga joojisay in ay sarifaan wax oo ay ka mid yihiin shirkadaha Umar, Dahabshiid, Talsom oo Darasalaama, ilaa hadda weyna ognahoo sarifku way wadaan. Waxaana la tilmaamaaba in laamaha meelaha muhiimka ee dowladda baanka dhexe ka mid yahay in ay laamo sarif ku dhex leeyihiin arrimo ay baanka dhexdiisa wax ku sarifaan oon la ognahay ma jiro. Waanu joojinay rag aanu garanayn haddaana cid cusub oo aynay jirin, laakiin ciddii aanu la yaqaanay ee macruufka ahayd meesha ay bangi ma yimaadaan. Waxa weye laba arrin ba ayaa jira. Mid waa baanan Daaresalaam waa baan weeye, Dahabshiid International Bank waa baan. Baanankaasoo kale may ahayn kuwii sarifka laga joojiyey, waxaa laga joojiyey sarifka xawaaladaha. Garabka xawaaladaha ayaa laga joojiyey sarifka inaanay sarifin, waanay sidii bay u fuliyeen. Omar ma hayno wax caddeyna inuu isagu sarifo, laakiin Omar inuu doolarka qaato doolarkii buu iibiyaa isagu. Markuu u baahdo cashuurta na shilin buu u baahdaa, markaasoo kale ayuu shilinka qaataa. Laakiin dee wax kalifaya isagu inuu runtii sarif la noqdo, waayo badeecadiisu naba dollar buu ku iibiyaa. Waxa kaliya u baahdaa waxa weeye waa shilinka. Shilinka markuu u baahdo ayuu wax sariftaa. Kaasina dee shilinka inaga qaato oo shilinkii kusoo cashuuro waxa weeye wax shilinka qiimihiisa kor u qaadaayo. Laakiin way dhici kartaa waxyaaba aan boqolkiiba boqol hirgelin, laakiin ogaalkayo intii badnayd boqolkiiba waxaan qoran karaa sideed. Waanu ka joojinay wixii ay sarifiyeen, iyaguna si wanaagsan bay noola shaqeeyaan. Labadaa shirkadoodii waaweyn iyo Omar intuba diyaar waxay u yihiin. Marka nuu la hadalaba wax wanaagsan iyo wanaag iyo magarsa wada shaqeyn bayna tusaan, wax curfiya iyo wax diidma ah weli kalamaanaan kulmin. Laakiin si farsamo ah haddii ay naga farsamo bataan anaguna farsamadii dadaalkeedii baanu wadnaa. Laakiin kulley wax diidmo oo cadaana iyo wax dhibaata aanu kala kulanay ma jiray. Soo dhoweyn wanaagsan iyo wada shaqeyn ayaa naga dhexaysa. Muddadii aad joogteen waxqabadka waxyaabaha idin qabsoomo kale waxaan ka xasuustaa ilaan madaarka dalalka mashaakiisa ay baanka dhexe markii goolisay iyo nabadgelyo. Maxaa qorshayaal kala iyo waxqabadkii idin qabsoomay ka mid ah? Horta laantaasi laan muhiima oo loo baahnaa bay ahayd, oo adduunka sababa madaarka markuu qofku kasoo dhaway ama ajnabi ahaado ama dadkeena muwaadiniinta ahee gurbajooga ha noqde, wuxuu u baahan yahay lacag uu jeebka ku hayso oo Somaliland shilina oo waxyaaba yar ku iibsado. Mar haddaynu joojinay in wixii boqol ka yar lagu iibsado, qofka dee waanu jeebkiisa ku haystaa lacagtii Somaliland shilin. Kaasi way ka maqneyd meesha. Markaa baahi markiiba noo muuqatay ayaanu aragnay. Waxaa kale jira lacag badan oo lagala baxo dalka, lacagtaa lagala baxaayo duruufaha keena oo LC-gii baan weli innaga inoo taabagelin. Laakiin inuu ogaano lacagtaasi inay tahay lacag xalaala lala baxayo oo qofka la baxaya inuu baacmishir yahay in la rajisgareeyo, marka taasoo ah wixii $10,000 ka badan, ya in qof waliba uu declaration sameeyo form oo aynu caddayno qof u qalmo oo lacagtan ula baxaya ay tahay lacag macquula. Taana waanu samaynaa, waan kula dagaalamayno lacagaha magaranaysaa qasiilkee la maydo. Lacagta kale soo gelisa lafteedana waa la record gareeyaa. Markaas labada arrimood ee waaweyn, lacag inaga baxaysa, lacagtayna soo gelisa xaggee ka timi, ma lacag laynagu kharibi karaa, ma lacag hagaagsanba. Marka waxaasoo dhan baanu imaka u sameynay oo inaga maqnaa oo madaarku aanu ka hirgelin. Waxa kale jira wajaale oonu soo aragnay in 9 baan ugu yaraan dhinaca kale Itoobiya ay ka furan yihiin oo baahideeda ay taagan tahay. Marka qorshaheeda ay nuugu jirto inaanu magaranaysa hadday hirgelino waqtiga ugu habboon,
meelo kale aanu eegayno waxaa ka mid ah oo ilaa imaka aanu isleenahay waa ka samayn kartaa laba dalab baana la yaala oo labada dalab oo ah midna beligubadle oo custom imaka loo fur sameeyey iyo oodweyne intaasoo dhan waxa weeye daraasad bay lagu samaynayaa oo ballanqaad boqolkiiba boqolima jiray wixii markaanu aragnay inay isbixinayso oo meeshu ku habboon tahay oo kharashka la gelinayaa kharashka kasoo noqonaya yahay umadana faa'iido ugu jirto ayaa qorshahaasaa noogu jira waxa noogu jiro kale hagaajinta haddaad aragto imaka laamaha iyaga gebil iyo waxa ugu muhiimsan iyo berbera burco iyo boorame intaba waxa way u baahan yihiin dib u habeyn labadayda laamood ee kale qudheedu dib u habeyn bay u baahan yihiin marka hagaajinta iyo qurxintuna waxay ku jirtaa qorshe ay noogu jirtaa waxa kale noogu jira tababaro shaqaalaha ah waxa noogu jira shuruucdii naga dhignay intaa imika afar sharci ugu yaraan ayaa bishan oo keliya aanu dhammaystiroon doonaynaa inay xukuumaddu ay geyso kulaha wakiilada sharci waxa weeye sharci lacagta maxaa garanaysaa froodka ah lagula dagaalamo lacagtaan haysanay forgeriga mid kale waxa weeye lacag islaamic bank oon ku sameynay amendment ama kabid lagu sameeyey iyo bankiga qaynuunkii bankiga dhexe laftiisa oon kabid ku sameynay intaasoo dhan iyo baananka ama noqda baan horumeed ha noqdo ama baanan kale ha noqdee kuwaasoo dhan oon ku sameynay dib u eegid lagu sameeyey ayaanu geynaynaa baarlamaanka waxa kale noo qorshaysan oo in guddoomiyaha iyo niman xildhibaane ay tegi doonaan dhowaan nairobi halkaasoo weyd banka ay la kulmi doonaan oo la tusi doono baahida loo qabo baananku iyo muhiimiyadda ay leeyihiin si sharciyadan oo dhammi ay noo fulaan oo shuruucdani ay noo fusho banka dhexe somalilan fariimo ayuu soo diraa maalintii gelinka hore oo soo dhexmariyo shirkada isgaarsiinta tarson ee mowduladeeda kusoo dhaca inta badan way kala badan yihiin lacagta suuqa lagaga sarifayo markaad sarifin gidaarka kaliya tagto iyo marka aad fariintan aad eegto bank soo dhaco arrinta lafteeda maxaa diiday in iswaafajiyo horaan ugu hadlo waxa weeye horta suuqu markuu suuq xore yahay adduunka o dhan siday u dhan tahay haddaad imanka tagto wadamada yurub ama maraykan aad tagto ma jiro saraf go-an oo dukaan laba dukaan oo isku xiga ay saraf ku wada siinayaan haddaad sidato lacag dollaro ood ingiriiska tagto ood ka sarifato meel ood meel kale ka sarifato mar walba different baa yaalla laakiin wuxuu banka dhexe ee ingiriisku soo saara wax la yidhaha indication yacni waa tusid ah inaanay intaasi ka badan boqolkiiba toban boqolkiiba labaatan in intaa ku wareegto ya inay hoosna uga dhacdo korna uga dhacdo marka waxa weeye anaguna tii baanu samaynaa laakiin wixii aada wax uga raa imika qaar badan baanu ka joojinay wiig walba dhowr nin baanu ka joojinaa oo sarifayaala shaqada oo ah kiiwii aada ama wuxuu riday ama aada wuxuu kordhiyey laakiin mid intaan u ogol lahay iskamaanaan sheegine dhexdoodaanu ka soo saaro waa isku celcelin laakiin waanu kormeer baa jira oo sarifayaasha waanu kormeeraa kii dhaafa xadkaanu filayno ya waanu ka joojinaa qaar laba wiig baa laga joojiyaa qaar bil baa laga joojiyaa qaarkood haddii laba jeer ay soo noqdaan laga yaaba in laysankama laga qaado marka ciqaabtaasaan aan ku shaqaynaa oo aan hore u jirin oo ay naga caawisaa horese dee may jirino waxba markaad u sheegi weydo ma qaban karaysid laakiin imaka kormeer baanu had iyo jeer ku haynaa oo dadna wuu noo soo sheegaa waana ugu mahadnaqaynaa dadka muwaadiniinta inoo soo sheega dadka aada iyo aada u dhaafaa wax macquula ku yimi waayo gabagabada barnaamijka ayaynu kusii jirnaa oo hadda waxaa aan mudanaya agaasime fariinta ugu dambaysa ee aad bulshada u direyso iyo waxa aad ku darayso barnaamijka horta bulshada waxaan u sheegaynaa waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye dadku inay shilinkooda aaminaan astaan baynu leenahay oo waxaynu doonaynaa ummaddii inaynu ictiraafilo ictiraafka waxaa ka mid ah inay dowladdaasi yeelato lacag u gaara oo iyadoo ay leedahay haddii lacagtii inoo gaarka ahayd aynaan isticmaalaynin oynu ka doorbidayno lacag ajnabiga oo lacagtii ajnabiga ahayd aynu horumar ku samayn lahayn ayna soo gashay ee qaaliga ahayd ee aynu warshado ku dhisan lahayn aynu dibadda wax kaga soo iibsan lahayd haddaynu ka dhigno waxaynu kabaa ku baalishano inu shaaha ku cabno oon adduunka aan weligeedba ka dhicin dee waxa weye innagii baa lagu haysaysana shilinkeenan qiimo dhacay iyo dadkeeni danyarta ahaa iyo cabaadkan laga cabaadayo magaranaysaa sicir bararka waxaa keenaya ummad dhan oo lacagteedii aan isticmaalaynin oo lacagtii ay adduunka horumar ku samayn lahayd ee warshad ku soo iibsan lahayd ku isticmaalaysa biyo iyo baalash iyo wax magaranaysa ay shilinkeeda ku iibsan lahayd dee taasa ayna haysa
مركز بلشده وحنو برارتينيا وخاصة هيدها أن وباقي يقول هذا إن وحبر شدة إن يدك شيلن كلو بحيو أو دولة دون أي كوكر ميرتو أو قول هذا عافمات كشيلن كلو بحيو أو محنك ولا هذا بيها يلايرك إيو أرمها نوع عاس إيو كرادة إيو أرمها صورنا لو هاي قامدي كشري وسعرده هي قان كل سلعة عادي جديدو إن فلان ويسوى ذكو فلان تاسي أو كرو قاعدة يسبب هذا لوقا بشيلنك خصنا أولي جاي سبب هذا لوقا بدولارك oo si otomaatig ah dollarku qiimihiisu hoos u dhacayo markaynu inta yeelo oo aan war qof waliba is xilqaamo oo dadkeenuna ay noqdaan dad shilinka aaminsan oo lacagtan hadii jeer ay maxaan ku ilaa saadkii baa aniga luf ola fuday oo shilinkii baa ku guray saadka kaasi oo aanu ujeedada laga lahaayd culayskan fara badan ee lacagta ma qaadi karo bal saadkii inaad markaa shilinka ku aaminto iska deeso dollarka oo telefoonkaaga si kugu jiro oo kiradii aad ku bixiso oo wax walba ay islaayn ku qaadano oo ayaa wanaagsan oo aynu ka takhalusno saadkaasi dollarka ah oo baahida aynu u qabnaa inay jirin taasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee banka dhexe ee Soomaaliland Ahmed Hassan Arwo oo noogu rameeyay xafiiskiisa ku yaala banka dhexe ee Soomaaliland